حكومة سوماليلان ايا مركي ugu horeysay si faahfaahsan uga hadashay mowqifkeeda la xiriira damacay dawladda Itoobiya ku doonayso inay dekad ku yeelato badcas gaar ahaan dekada Saylac ee ku taala xeebaha galbeedka Soomaaliland madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaah Ismaaciil Saylaci oo saxaafadda maanta kula hadlay magaalada Buurame xarunta gobolka Awdal ayaa sheegay inaanay dawladda han marnaba ogolayn in si sharci darro ah Itoobiya ku soo farageliso dekada Saylac أردت الدكدة حكومة الصومالان هذا نقبة تلو أم قبل هذا نقبة تلو إما كان عنو نمضي إن كلي وحيابا كذا لان كرا هذا الله ذا خصوب حيا دولة إثيوبيا حكومة الصومالان مرة ما بقى قلام يسوع وحنا سيف شرعية هاي ودكدة لقول السكرو ولا يلاون ميريت ولا غير حضور يلاون dikadda waxaan u baahanahay Saylac baan u baahanahay oo nooc ka duwan ah iyada loo galay heshiisyada Soomaaliland marna ma ogolaanayso laakiin say dikad hor marayo oo dikad labaad Soomaaliland yarato Soomaaliland hukoomadeedu kama horjeedo ama dawladdeedu kama horjeedo waqtigii Alla ka dhigay bay noqon doontaa in dikadda labaad ay ku xigta barbara ay noqoto dikadda Saylac ee mowqifkeeda iyo wixii laga qabana حكومتها وسعر دي الرماه دي بدأ يبدأ وينها وحس سعرا إلا إيه يمكن وحي وضع هذا لنا قاني وواحد نبيه حكومتها سيدو أكلا وزير كقناع سيكا سومالي لان محمود حسن سعد ساتن ويسنك جوابي سؤال أرنتان لحريدا وصحافة قبل كأود الويدي سي أيا شاقين آنا يتوب بيدونين دكاد مالك شطو دكاد والا مالك شكرا دكاد بربرا نضبا إلا مالك شطي dekad marka lagu la maalgashay shuruuc bay leedahay contract baa la galaa Soomaaliland dekad in leeyna la maalgashado waxba kama qabto madaxweynuhu uu ka jawaabay inay tahay marka ay daruuri noqoto in buu tahay ugu toogu xigta ay noqoto mid baa laakiin sameysha taalla ad wali fahmi laadi dadka kale u fahmi waxa weyn dekad la wada maalgashado ماشي كما هذا الشيء تقول وحكى هذا ليس دولا سيو أو يدو دكت كسر ليست دولا ليس كما سيد نوع موضوع ماشي يعني بربري وحول الأوره اللي بمتى يتوب يو الله مالك هذه مالك شيء لك شيء تقربته تو كله هذا دي سيل عين قطه دي واحد لا مالك شيء لا واحد لسلوك يو دولة دجرتها هالك يا هشيس لا كلا لكن سواه وين موضوعه aad u fahmo dhuuxa boqol goor ku celday Itoobiya dhul bay rabtaa Saylac bay rabtaa iyadu inay maalgashatay rabtaa taasina waxa weeyday dhul la isma siiyo maalgashi waa laga heshiiyaa laga si dhul bay la isma siiyo mowduucu waa halka weeyay geesta kale warbaahinta gobolka Awdal ayaa wafdiga madaxweyne ku xigeenka weydiisay waxa dawladda Soomaaliland uga qorsheysan arrinta la xiriirta ugaaska guud ee gobolka Awdal ugaas Cabdirashiid ugaas Rooble ee tabashooyinka kaga maqan dalka waxaana arrintaasi ka jawaabay wasiirka qorsheynta Soomaaliland Axmed Aadan Buuxne ugaas Cabdirashiid waa dhaqankayagii waa baarkayagii sare xurmad iyo sharaf iyo karaamaan u haynaa waxaana weeyaan ugaaskii 19aad ee samroon yeesho sida awgeed annagoo siyaasiyiin arintiisa kama hadli karno arrinka waxaa nagala wareegay dhaqanka gadabuursi oo dhameystiran iyaga ayaa arrinkiisa galaya waxayna noo soo gudbiyaan diyaar baan u nahay hadalkan ka soo baxay xukuumadda Soomaaliland ayaa noqonaya markii ugu horeysay ee dawladdu si rasmi ah u soo bandhigtay mowqifkeeda la xiriira damacay Itoobiya ku doonayso dekada ay ku yeelato badcas xoog iyo xeelad midka ay ku heli kartaba Ismaaciil Cabdi Xasan Saab TV Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سو كلا قوء لهين وغوشي وإشا بلك تيدا انتو سو قد لنا ايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سو قشو قرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقل سو حديد نمبركا قابن 121